wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa ku amartay hay'adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland inay soo diiwaangeliyaan sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Samir Maxamuud Cali. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Xasan Cali Axmed Sabrey oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa shaaciyay shuruudo uu hor dhigay saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa amar ku bixiyay in dhammaan saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta muddo bil gudaheed ah, waxaana uu tilmaamay in aan saxafi loo aqoonsan doonin qofkii aan soo diiwaangelin waqtigaas ka hor. Sidoo kale wasiir Sabri ayaa amray in ay soo diiwaangeliyaan dhammaan xarumaha warbaahineed ee ka howlgala deegaanada Puntland. Maanta waa isugu keenyeenay saxaafadda dadatiin, waxa weyn ma aha, horta waan salaamaya marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimo yar baan rabaa inaan in la qaybsado oo dhan saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, waxaan rabaa in aad baahisaan in dhammaan wariyaasha ka howlgala Puntland in ay foomkana waad sawiraysaan, waxaad ugu qabanaysaan kabarada foomka inay kusoo buuxiyaan muddo bilah ilaa 15 Oktoobar. Foomku waa maxa weeye, waa isdiiwaangelinta wariyaasha. Markay soo diiwaangeliyaan, wax walba oo macluumaada oo looga baahnaa wariyaha waxaan isnaan waad kusoo dhamaystirteen, waad eegi doontaan, waa magaciisa, fuduudkiisa, informationkiisa, tacliintiisa, meeshuu ka shaqeeyey, cidda u shaqeeyo, waxaasoo dhan meel u maleyn maayo inaan waxba ku dhaafna. Foomka marka la soo buuxiyo, qiimeyn baan ku samaynaynaa wariyaasha, kudib baan u saaraynaa. Waxay kala yeelanayaan grades, bay kala yeelanayaan kii iskuul ka soo baxay oo muddo ka shaqeynayay 20 sano ama 10 sano ama 15 sano 23 sano, grade buu yeelanaya, ka ku xiga grade kale yeelanaya, ka ku xiga grade kale yeelanaya. Kuwa aan u qalbina waa suuragal inay soo baxaan. Waxaan uga jeednaa tayeynta wariyaasha iyo saxaafadda Puntland, wax kale ugama jeedno. Foomku waa kaas, waxay ka heli doonaan foomka insha allahu website-ka wasaaradda, waa gelin doonaa inay kala soo degaan isuduwayaasha gobollada, iyana waan u gudbinaynaa halkaana way kasoo heli doonaan, xaruntana way iman karaan dhexeeya halkan. Intaas saddexda meeloodba waxay ka heli doonaan foomkaas. Foomka marka qofka uu soo buuxiyo oo dhammaystiro, sawir baa waxaa la siin doonaa, kaar baa la siin doonaa in wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ay sharciyeysay uu kaarna leeyahay wariyahaas. Cid baad noqon doontaa mar dambe jirto. Ciddii aan kaarkaas qaadanin oo aan isa soo diiwaangelin wariyadaba noqon mayso. Haddii la qabto wariye isagan kaarka haysan howlgelayana, sharcigu is waafaqaya. Taas waa ugu horreysa, qodobka ugu horreeya oo isdiiwaangelinta wariyaasha. Ka iigu xiga waxa weeye isdiiwaangelinta raadiyaasha, telefishinada, kuwa filimada maxay tu sameeya, iyo websayada, waxaasi wax private kaa soo maaha. Iyana waxaan rabnaa foomka inay isku soo diiwaangeliyaan muddo bil gudahooda, iyana macluumaadkoodii waa ugu soo dhamaystiran. Dhammaan shuruucdii wasaaraddu waa dhammaystiranta. Waa degdeg gelinna wasaaradda, miidiyahana waa tayeynna, muxuu ahaa saxaafadda. Waxaanu rabnaa inay u dhaqanto si mas-uuliyad ku dhaqata ku dhahanta, in dad ay noqdaan professional yaqaano waxay sameynayaan, ka fogaada wixii maxay ahaayto dhibaato keeni kara, waddanka dhibaato u keeni kara ama qof u keeni kara. Miidiyuhu wuxuu leeyahay anshax iyo policy la raaco. Waxaan rajaynayaa in ay wariyaashu iyo report broadcast system in ay raacaan systemka Puntland u dejisay inay miidiyaha ula dhaqanto. Xoriyadooda waa ilaalinaynaa, ammaankoodana waa ilaalinaynaa, waana tayeynaynaa insha allah. Samir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garoowe.